cabdiraabla xasan oo ka mid ahayd goobjoogayaashii dhacdadii lagu been abuurtay xarunta ciilaashka daarutooba ayaa shaacisay in lagu been abuurtay xarunta islamarkaan lagu qalqalgeliyey bukaanadii uu socda qur-aan akhriska iyo mudaawaadka sida jinka cisha iyo sixirka waxayna xusa dhacdadaasi inay ka dambeeyeen dad danagaara leh sidoo kale saare warsame maxamed ayaa ugu baaqday in shacabka xarunta lagu qur-aan saaro laga daayo waxyaabaha lagu cabsi gelinayo iyadoo xusay in haweenku ay ka carareen baranbaro si xowli ah ku soo dhex gashay magacaygu waa xamdi roobla xasan cilaajka daarutooba waxaa uga imaaday suuqa weyn ee bakaaro waxaa maanta meesha ka cadeynayaa shalay dadkii aflagaadada iyo xumaanta la rabay sheekh cabdullaahi cumar cabdi dowle inay ahayd been oo ugu talagaleen in qur-aanka annagana lagu cilaajinayo iyo daawada uu shiiqeena noo siinayo inay ku xadgudbaan ay sharafta shiiqay meel uga dhacaan waana dacaayad wax qarax meeshaas kama dhicin wax dhibaatana ma qabno waana been waxa meesha shalay laga sheegay waxayna ahayd baranbar ma ahayn qarax iyo wax dhibaato meesha yaalo daba anigu markii anigu waxaa dad aan wareystay waxaa leedahay meesha qaraxaa ka dhacay naa qaraxa wadaa aaminaa meesha laga qabtay haddii laga qabtay shiiqan waa la xarxaray ogaa waa alla markaas aan telefoon la isoo diray waxaas been wax kama jiraan aan dhahay waxaad ogiisaa meeshaan micnaha oo ka daba shaqaynaya waxaad sheegaanaana qoraafeed wax ma jiro shiiqana ma joogo walaalkiisaa jooga aan dhahay maamulka xarunta daarutooba sheekh cabdullaahi cabdi cumar dowle sheekh rushayar oo shir jaraad ku qabtay xaruntiisa ayaa kaga hadlay qodobo kala duwan waxaana ka mid ahaa qalalaas halkan ka dhacday iyo waxyaabo la abaabulay oo been ah iyo barabagaando ummadda maaragtay lagu khalkhalgelinayay xaqiiqatan umana baanataa iyada inaan hadda aan ku sii dheeraado laakiin muslimiinta waxaan ku wargelinayaa insha allahu tacaala in halkan aana la qarxin ama maaragtay anigaana laysoo weerarin si alla say doonto aan noqoto oo aniga haddeeda la hadlayo maaragtay ummaddan aan u sheegayo maantana shaqaynaya shalana shaqaynaya maalinkii ka horeysan shaqaynayay weliba waxaan sii raacinaya midda ayada shalay oo talaada ahayd wax maaragtay xarunta afar sana dad qur-aan saarayay dadka shalay aan qur-aan saaray dad ka badan xaqiiqatan maana arag shalay toole marka dadka beenta iyo barbagaandada ee meelaha la marayana waxaan oga digayaa inay ilaahay subxaana wa tacaala ay ka baqaan ay taqwada ilaahay subxaana wa tacaala xusuustaan beenta iyo barbagaandadana ay iska ilaaliyaan ummadda muslimiinta ee masaakiinta ama dadka khayrka jecelna ay ka ilaaliyaan naxdinta iyo khalkhalka iyo amni darada iyo maaragtay abaabulka iyo waxyaabaha maaragtay aanan u ficneen qofka muslimka waxaan kaloo rabaa insha allahu tacaala inaan muslimiinta aan la wadaago dal iyo dibadba jooga oo si maaragtay wada siman rabaa inaan ugala wadaago ama u sheego in maaragtay aan bilaabi doono biidnillaahi albaari gurigan haddeertoole waad arki doontaan insha allahu tacaala waana muuqaalkan waad ku fiirsan doontaan aan diyaariyey qayb dhaqan celina insha allahu tacaala inaan ku soo kordhinayo xarunta biidnillaahi albaari hadday noqoto rag iyo hadday noqoto dumar intaba insha allahu tacaala taa ayagana inay maaragtay ku saxdaan muslimiinta baahi oo xaqiiqatan weyn baa loo qabay meel oo maaragtay dadka lagu dhaqan celiyo tarbiyadoo lagu saxo qiimaheedana uu jaban yahay dad maaragtay rijaalana ama dad waxgala ama dhaxalgala in lasoo saaran xaqiiqatan waa waxyaaba loo baahan yahay insha allahu tacaala taa ayadana waa suu xilqaamay xilaan iska saaray insha allahu tacaala waxaan rajaynaya biidnillahi albaari maalmaha igu soo fooda leh haduu ilaahay naftigiisii daayo inaan ayadana aan maaragtay hooshiyo ku dhex jiro inaan soo bandhigo biidnillahi albaari gurigii aan u diyaariyey isagan haddeertaanaan maaragtay muuqaalka aad ku arki doontaan biidnillahi albaari qalabeyntiisii baa dhiman markii la qalabeeyana insha allahu tacaala sida maanta dawarbaahinta u joogto oo kale bay maaragtay maalinka la furayna goobjoogoo noqon doona insha allahu tacaala waxaan kaloo rabaa inaan halkan aan kala wadaago walaalaha muslimiinta khaasatan dadka maaragtay la ballamiyey maalinka jumcaha oo maaragtay oo beri naga xigta oo bisha labadeeda dhanka qaabilaada waxaan maaragtay nooga cudur daarnay insha allahu tacaala in maalinka qaabilaada iyo jumcaha hakad aan gelin doono biidnillahi albaari oo jumcaha soo socdaa sababo jiro iyo maaragtay arrimo jiro awgooda taa ay ku qotanto safar aan rajaynaya insha allahu tacaala in maaragtay aan ku gaaro gobollada Soomaaliya ka tirsan Muuse Maxamuud Jiiso Star TV Muqdisho.